بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جالية الصومالية دي مقالة برمنغهام إيو حبناها كلا إيكي ميدة مقالة يمكن نغو هيران آنو كوها اللي يمقع قدقة قمقابة يمقعين وحن سودة وينينا وزيركة وزارة هرومارينتا أذيق بلشادة دولة فدرالكا صوماليا دكتورة مريم أهنا حبين كميدة جالية دا مقالة دا برمنغهام دكتورة مريم قاسم آدي آدي دوغو مهد سنتيهين كسو غيب قلقة خاصة قبلها قبل قابة مدة دير كجيري رقا إيقانا كمتاقين وعن إذن كعود سنينا إنا سي قلبي سميئة قعم فرنانة نية فرنانة نقول سو دويسان وزيرة دينا لنا إلى عليا إن شاء الله تعالى سيدي ديتور كهرو وشيغي حبسي أم سعود كبرنامجك dadkii xiriirinaya ayaa sidoo u dhacay inoo sheegi doona hadii Ilaahay ka raali noqdo sidoo ugu dhaqsaha badan waxaan leenahay mar kale iyo boqolaal iyo kumanaan mar macaali wasiira soo dhawow qalbi furan niyad furan gacmo furan ku soo dhawow macaali wasiira shacabka magaalada Birmingham iyo agaarkeeda ku dhaqan waxay diyaar u yihiin inay dhageystaan message-ka ama farriinta aad uga wado dowladda dhexe ee Soomaaliya ku talabixiyaan kula hadlaan ahlan wa sahlan aan kullanahay wa marhaba maratan ukhra wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in rabbul izza jalla jalaluhu ayada wuxuu inoo ku sheegaya qaabka ay ummaduhu isu bedelaan oo ama ay horey talaabo ugu qaadaan ama ay gadaal ugu si qadan sida ay ummadii isu bedesho sida uu qaran ku abuurmo ama ku dumo sida mujtamaac isu bedelo ayay aayadaasi tilmaamaysa markaas aayadu waxay ina leedahay meesha waxay inoo tilmaamaysa isbedelku uu ka bilowdo isbedel hoos u dhac ama isbedel kor u kaci halka uu ka bilaabanayo ayay aayadu tilmaamaysa waxay oranaysaa oo Rabbul Izza Jalla Jalaluhu aayada ku leeyahay inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ilaahay qoom iyo dad wanaag ama dib ay ku jireen kama saaro ilaa ay iyagu individual iyo qof isu bedelaan ilaa ay waxa naftooda ku jira isu bedelaan Rabbul Izza Jalla Jalaluhu wuxuu ina dareensiinayaa halka basharka iyo bini'aadanku marka horeba uu ka bilowdo waxaynu ognahay bini'aadanka iyo basharka iyo mujtamaacadku asaas ahaan waxay ka bilowmaan oo unuga koowaad uu yahay qofka marka iyadoo la helo qof wanaagsan qofkii wanaagsanaa iyo qof wanaagsan oo kalena ay qoys wanaagsan abuuraan oo ay guri wanaagsan noqdaan guriga wanaagsanna qoys wanaagsani ka soo baxo qoyskii wanaagsanaa iyo qoysaska loo dirsayna ay xaafad sameeyaan xaafadii wanaagsanayd iyo xaafado kalena ay magaalo sameeyaan magaaladii iyo magaalooyin kalena ay sameeyaan gobol gobolkii iyo gobollo kalena ay deegaan iyo wadan sameeyaan qaabka in mujtamaac ku dhismo ayay inoo sheegaysaa aayadu haddaba waxa la rabaa haddii aynu rabno inaynu meesha aynu taaganahay kor uga kacno haddii aynu rabno isbeddel dhaba inaynu qof isu bedelno waati u lahaa sheekhii caalimka ahaa aqiimu dawlata alislaami fi quluubikum taqum lakum fi ardikum yacni haddaad rabtaan in dawlad islaam haddaad rabtaan inuu nidaam waara idiin hirgalo oo adduunka idinka hirgalo qof yacni idinku waxaad noqotaan naf ahaan dawlad noqda qof walba waxaa la rabaa inuu isagu dhinaciisa isbedelka ka qaato haddii aan tusaale yar arinta ka soo qaadano waddankan aynu ku noolnahay iyo magaalooyinkan aynu degannahay nidaam iyo dowlad ilaalisa nadaafadda iyo bilicda magaalooyinka ayaa ka talisa oo ka shaqeysa laakiin haddana markaad xaafadaha ay muslimiintu degan yihiin la raacdid indhaha waxaad arkaysaa inay yihiin xaafado ka hooseeya xaafadaha kaleeto
يعني وحا كينا يه دور كي قف كامقن يعني هدي قفكو وأقل كيسة أما حفيز كيسة أما قوبتا شقديسة قشن كأوسن كإلال بلعدة دي وناك يدنا أوسن دورين يعني دولد دور كي أي لهيد مركا أي كسوة بحضه وأددوكو كاغا كساحته أديغا حافظة الله رأي أو هكرضي يعني وحا لربع مركا إن دور كا قفكا يعني أهمية أولي هاي أي آيات داسي إنوات الماميسا أن وحاولها ننكي عربك هاي قبيي متى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا أنت تبنيه وغيرك يهدم يعني دولد إنه وحي أنه أنت بدن حوق سارنا نظامك إيو دولد إيو دادك هوش هاي أيين وحول بكسوغنا مركاسي أنه قعمها إسا سارسنا يعني وحاولي هاي سيابا أمدي لما يستر أقاريسا هدي أذيقنا آتهاي كرلسايا غير كان أي دومينيان مركا أي إنت دومينيسا بدتانا مصيبة كلا توي وطولها أن أرى ألف بان لا يقوم لهادم وحن أركيا كن قف أو وحلسايسا إنيسا هوريستاغي كرين هل قف دومينيا فكيف ببان خلفه ألف هادمي كورن هدبا هدي أرنتو إسبدشو او عدة وحدي سيسانا اي تهي قف اما كوح انت دوميني سانا اي بدن تهي ان ولاليال وحين اقنهي انا ينونهي انقو كوى النلوشة اي النبضة سمية اي صلية اي وحا كابا ياشا او اه الهي وحا او انا كدقي مجتمع وحبدلي كره ومركة اي نربنه وحين تسالكو هاي سانا انا سوكو بي هذا الكون كده رانين ان مقالة ذا أنو دجن هاي حافظ نيوتن وحي أهيد وقت يركهر حافظ لما قالنا ما أنتنا دجان كي أنو دجني وح أوكر لجاي مال آمنة إنا ينقطه حافظ ستمات يوسف لستر كتال لما قالن بأهيد سومال ذا كهر وأنو نبضيني سدا أنو مالهن كليته أوها جاجينه إنا ينو ودن كأن أوها جاجينه أو نبضي سيو ناقيس كقي بقاضنه innaga ayaa dowrkeenii maqan yahay inta dowrkeenu maqan yahayna waxba ma hagaagayaan waxa la rabaa marka inaynu inagu een kaalinteen iyo qaybteena qaadano waxaan ku soo gunaanadaya een hadii qof walbo halkan ina een jooga ama qof walbo ina kamidhi uu isagu qaybtiisa u qumo tusaale ahaan Liibiya markii dibtu ay ka dhacday halka inagu markii wadankeena dibtu ka dhacday aynu soo qaxno soo qararnay dadkii halkan in la joogay hal mar bay wada noqdeen waxay dareemayeen iyagu inay wax bedeli karaan waxa la rabaa marka inaynu inagu aan aqal taqdir oo ugu yari u sameeyo waxa weeye sakada xoolaha aynu bixinayno hadii aynu gacan aamina ku dhiib u dhiibno wadankeena ay dib ugu noqoto wax badan bay bedelaysa oo baahida ay umada ka saareysa وحل الرما مركا إنه إنه إسبدلنه سئلة هاي ومد إنه أبدله بارك الله فيكم وجزاكم الله خير وحسن أنا وزير الدين أشرفت له وزير دكتورة مريم مسؤولين ته وضياء شرقانك علماء ودينك أخيارته هوينك صوب مرادي ميدي هبة وعن الله مركو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii in anoo waxaan ka tirsanahay xafiiska gudoomiye baarlamaanka in kullay baxfuldan ayaa maqlay in mana in doktoraasada la soo dhaweynayo saadradeed waxaan isri bal hal mar aadna meesh tago ee soo dhaweynta ka qayb qaado marka runtii aad baan u soo dhaweynay in sida sharaf leh ee xafladan loo soo agaasimay ee iyo wajiyada farxada leh oo meeshaan ka muuqda ee aad iyo aad baan idan kaga hambalyeynaa runtii dadka muujiseen inta ka dib ee hadalkay inuu dheeraado ma rabo 5 daqiiqo 4 daqiiqo 7 daqiiqo waxba la siiyay marka inaan soo gaabiyaan raba ee waxa weeyaan hadaan wax idan kaga sheego wax yar dhinaca baarlamaanka ee baarlamaanka runtii ee waxyaalo badan ayuu qabtay sala socotaanba ee ay ugu horeeyso ansixida ansixinta xukuumadda iyo gudiye badan oo soo dhisay oo 15 gaaraya ee runtii intaas oo dhan waxay tilmaamaysaa 4 bilood oo baarlamaanka jiray inuu waxyaalo badan u qabtay ee
خير الله سيودك منا حلبانا ها رنتي أي أي دذلك أي موجين إيو كرتيد وضبة مركا إن كل يبا إن حكومة دا إيو بارمان كان حدنا كل يبا بيسا شغيان إن إيو معنا إن هيادة فلين تبا إن رنتي ودنك وحاكات الشي دولة لإعتراف سنجا إسالة سعطان ووليبا كرتينا أوله إن أي ودنك أي سما تبعيسو انت كدب كل برمانك وحياله وقبتي انت بلان واسكلا سعطان انا هلكان ان قطبات اسو استاغو انا كشاك شاكو اللهم باهنا مركا مر لباد امر سدحات واتكون مهسنتين غير برمنغهام سيدة شرفت له اسو دويسين وزيري دينا شرفت له مريم قاسم دكتور الزادة مركا ايضا معنا رنتي هولا بلان اي حيسا een qof shan wasaaradood lix wasaaradood macnaa een loo dhiibay ay tahay marka arimahaas waxaad ka garan kartaa inay mas'uuliyad weyn ay tahay een runtii waxaa lagu soo xulay aqoontooda ayaa lagu soo xulay wasiirada iyo wasiir ku xigeenadaba ma jirto wax la yiraahdo macnaa garabeeshankii socday iyo wixii waa dhamaadeen marka waxaad ku talagalaysaan in macnaa een dawlad wanaagsan la idin dooray kadibna macnaa ay idin geyn doonto meesha aad higsanaysaan taas rid Soomaali انت كدب قرب جوكت محل غرابة مرك قرب جوك وحلوجو بهاي هيدا قرب جوكته إنا يودن كي أيدب وقول نقضان أضياشي يودن كسر شقي مسكح ذي وحيد هلا ودم أنا يرب أي تهلا عندك كي سو شقي إيو كوي حد منا إن شغلة ديار كوهبة حد يي مسكح ذا لسوقيو وحكي له أنكرتا وحيله ونعكسنا ومنا دول ده سمت بيحن كره مرك وحنا إن كعطسنا هنا إنا منا ودن كي لقول لابتو adlis arurta lagayo hadana la soo celiyo ama macnaha in idinku laftakiina aad indhiid ku aragtaan horumarka dawladda ay gaartay si aad macnaha in ay idin noqoto waxa dhawdi aad ku soo jiidan kartaan marka mar labaad mar saddexaad waa salaamantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khair imka gabi baan u soo kacay laakiin gabi go ingiriis markaa igara la hada Soomaali waligu yaraad ga hada taala ha Where I'm from always knows best with the best camels cows or goats milk plus their fat you see where I'm from people never judged me on what I was wearing cuz some people always had less where I'm from The ground didn't care whether you wear shoes or not. It would still tear you open, but it would do so under a golden sunrise while you're gathering your animals for your daily routine. Because you see where I'm from? People would be respecting the amount of camels or children they had, never on how many boys or girls had you gone out with. Where I'm from? People were happy living simple. A flat screen TV never brought you anticipation. It rather got you despised for chasing this dunya. For where I'm from, Islam was being practiced with almost perfection, but Perfection is never left alone. So jealousy spread. But contrary to popular belief, conflict never came from my own bed. You see where I'm from? People were nomads. They didn't care about who you were, only about what you could do for them. And if there ever was a fight, we would quickly send a group of strong, smart men. They would end the fight with the exchange of camels or the marriage of girls. Because you see where I'm from? Men and women were hardworking and young ladies were society's pearls until they came. The colonizers, they were just too happy in our simple way of living, never having the need to explore the world we had, simply taking or giving, and thanks to their intelligence, they soon found out my land was worth a lot. So they all got together and against us, they designed a plot. You see where I'm from? Tribes were regarded noble and with honor. Never the thought occurred to create a war based on it. Why even bother? Sure, small things happened, but then tribes were useful. Sure, small things happened, but then tribes were useful. Thanks to the colonizers, we took it a bit too far. And I still don't know how they've altered our simple way of life, but I'll find out soon. And when I do, I'll dig out every grace and honor from them back to my land using just a simple teaspoon. Because you see, they got jealous, so they designed a plot to get us busy from protecting our lands. They made us slaves while we were unknown of that fact, making us to destroy our lands with our own hands. Where I am from, people now fight for a name. And kill for a belief.
Ignorance has spread wide, and women and children were the only ones left to grieve, all brought in by outsiders as a disease, while elders were blind of the fact they were pleading to help us with a fake pleas. But you know the worst part? The worst is that we have no knowledge of that all. We think our forefathers start to fight, making them look dumb as a bull. We forget we lived thousands of years happy, and suddenly we start to argue. No, it was them who brought in TVs and internet just to please you, and it worked. We are finding the solution from amongst ourselves, while the problem is not even from us. It's from them, the colonizers, who dare act so innocent while they destroy half my country by making us forget who we really are. Slaves. We are slaves of a merciful master who, for our protection, created the term shooting star. We are slaves of a merciful master who, for our protection, created the term shooting star. And please don't despise where you're from, because in Somalia, your roots also lies. And now we have identified the problem. I want you lot to lead us to victory. Not by fighting or arguing, but by reasoning and begging you, Allah, you will inshallah be free. Free from ignorance and arrogance, free from fake helpers and liars. And you will lead us to a new and fresh land where the ground doesn't care whether you wear shoes or not. It would still tear you open, but it would do so under a golden sunrise while you're gathering your animals for your daily routine, where whole of Africa will look up to us and say, let's break our chains like Somalia broke theirs, where whole of Africa will look up to us and say, let's break our chains while Somalia broke theirs, and all that because you stood up for your lands. May Allah bless you and keep you away from the evils you see the rest of our generations involved in. They drop out from education and call themselves free. They get themselves locked up in prison cells, far away from their father's plead. And for some reason, they can all speak slag and normal English, but don't understand their mother tongue. Hide your head in shame, for you've ashamed not only your religion and parents, but also your nation, following ex-offenders just to be a future offender yourself. And if this poem hasn't changed your thought into saving that where you're from, then you are lost. And I will not waste my time trying to convince you, for where I am from, honor is regarded high and showing it is a must, but it's really your choice. Just don't forget that you are boys and girls born from, that you are sons and daughters born from boys and girls. And if no one wants to come along for this soon beginning revolution where the crying will change into sub, tell them that the bus always stops, whether there are 10 waiting or just one sitting lonely at a bus stop. Salaam alaikum. وحان إذن كسلام آياد دوينها شرفت له إرهي برمهام إيو دادكا كالونوغا يميد ميلاها برمهام ودو وحان إذن كسلام آياد سلامت إسلامك سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إن إنت أسكدب إن ولالك أحمد حرسو فيرا نيقد توريس هذا يعني قانا أنا حتى مجعل إنت توريس حتى لإدها وحان أقود جعلها إن لإدها ماما مريان دادكا أنا وحان جعلها إن ماما مريان إدهان القابتان يا وزير كان يوحن والله قلبي جاي هذا أكتهين مركا مركا أما وزير لإله أما لسعبنا حنونك قلبي جاي وحنون سنة مقياس كرتان لأنه واحل ومسؤولية وتكليف مركز تأحل كاس درتي سلوجو سعبنا وحاو حسابتن كذا الله سعده مركا دكتور إيش حتى هيدينا ماما هدي لإله ماما مريم تاسن كجعلها مر لبعض وحين كجمعه علينا يا سيدي في عن ولا لماذا كجرت أو سومالي لماذا كجرت أو مسلم لماذا كجرت أو أديسو لويسين وحان ربا هذا الكلام يدوم كبدنا نور قطب أو جابن سومالي أو أن آد أو لص عن أخبار تد وحير إن وربحين إذا كسي كدبنا أن شقذا أنيق أن وذا أن وربحين إذا كسي Somalia waa wada ogtihiin qaarkiin haday ka imaadeen inta kale way la socdaan akhbaarteeda warnagu ma seegana wax walba waa ka ognahay Somalia waa wadan 22 sano ugu dambeeyay burburay waa wadan hay'adihii oo dhan ay burbureen waa wadan dib weyn ku dhacay dagaalkii ka dibna dawladda ku meel gaar ah iska dambeeyay yaa soo maray marka waad qiyaasi kartaan وحول بسيدة أي أبربورين مرارك قاركود مركان جوغي حمر مكان أركو معناها بربورك بربورك مكو قياسة إنه قرية قرية هذا والا ديسا لكن إنستيوشنسكي يسيدة أبربورين مركان أركتد ما بدعنا ليري ودن كستو أفريكا دقال سوكاية كان عايحتا ودن أو إنستيوشنسكي سيساس أبربورين مجرى
waxaa calool xanuun ku qabanaa yaani heerka wadanka gaaray markaad fiirisid alxamdulillaah waxaan helnay waa ka baxnay waqtigii ku meel gaarka waxaan helnay dowlad oo aan maanta ku meel gaar ahayn yaan helnay oo ilaahay noo dhaliyay baarlamaan wanaagsan golo wasiirro waa la soo xulay walaalkay hadday wuxuu yiri wasiirada aqoon wallaahi runtii marka laga hadlo 10 wasiir oo 10 milyan qof laga soo dhaxbixiyay dadka ugu fiican ma nihin ratio waa qofkiiba hal milyan u taagan yahay halka milyan ugu fiicanna ma nihin laakiin kulay nasiibka chaaniska waxa dhici kartaa dad anaga naga fiican bulshada inay ka buuxaan waana ka buuxaan bisaraaxa laakiin chaaniski aan noqday micnaha taas nafteeda waa xil culus marka 10 milyan qof laga soo dhaxbixiyay ma sahlana yaani xilkaas ilaahay hortiisa marka micnaha hadaad si fiican u gudan weysay nafteeda dhibaatadeeday leedahay waxaa idinku bishaareynayaa dowladda Soomaaliya u dhalatay oo xilligan ku meer gaalka ah laga baxay inay leedahay hadaf aad u cad hadaf siyaasadeed madaxdana inay yihiin dadkii ugu fiicnaa oo maanta wax hoggaamin lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud muddadii yareed aan la shaqeeyay aniga shakhsiyan waxaan ku qanacsanahay oo aaminsanahay oo hadalka aan dhahay anoo og mas'uuliyadiisa inta ay la egtahay maanta nin uga habboon oo Soomaaliya hoggaamin lahaa ma jiro marka waxaa lagu shaqeynayaa duruuf aad u adag ruux walba dhinaciisu ka hayaa dowladda madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada golaha shacabka dadweynaha Soomaaliya joogo ruux walba wuxuu ku taamayaa inuu arko Soomaaliya oo la mid ah adduunka intiisa kale horumarka uu garantiisaneyna oo mar un Soomaaliya inay noqoto waxaan la leeyahay failed state iyo inay ka baxdo oo ay noqoto dowlad jirta oo sidii ay ahaan jirta ay ku soo noqoto markaan u soo noqdo aniga mas'uuliyadeyda Soomaaliyada saas u burburtay aniga xilki li ii dhiibay oo wasaaradaha la isku dardaray waxaa ka mid ah wasaaradihii dadkii ee indhaha ku hayeen dadkii waxay rabaan service in la gaarsiiyo shacabkii wuxuu u baahan yahay adeeg in la gaarsiiyo wuxuu u baahan yahay waxbarasho wuxuu u baahan yahay caafimaad waxaa iigu jiray dhalinyaradii iyo sportska dhalinyarada oo aad ogtihiin qiimaha ay ku leedahay bulshada bulshaan dhalinyaro lahayn waxaan jiray inayna ahayn marka wasaarad ballaaran oo arrimihii qoyska iyo macnaha shaqada iyo shaqaalaha wax badan isku jira laakiin waxaan sameeyay priority waxa aad muhiimka u ah waxa ku sii xiga al aham fal muhim sida u kala muhiimsan yihiin hadii macnaha aad garan weyso sida waxa u kala muhiimsan yahay waxa dhici karta wixii muhiimka ah inaad ka tagto waxaan muhiim ahayn aad ku mashquulsho marka horumarkii aad rabtay inaad gaari weyso aniga shakhsiyan waxaan ahay dhaqtarad caafimaad wasaaradaha la ii dhiibay caafimaadka ku jira saas ay tahay waxaan xoogga saaray oo boqolkiiba boqol xooggayga isugu geeyay waxbarashada taasna macnaheeda maaha wasaaradihii kale inaan wax ka qabanin laakiin maxaan waxbarashada u doortay maxaana xoogga u saaray maxaana uga dhigay tan ugu muhiimsan waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago markii aan xamar aan joogay intii xataa aanan qabanin xilkan xoogaa aan sii joogay maalmo waxaad arkaysaa meel walba caruurtii adduunweynaha markay caruurta intaas la egyihiin waa markay iskoolka ku jireen waa markay waxbaranayeen caruurtii ama jidadkay daadsan tahay ama waxay ku mashquulsan tahay waxyaaba aan wanaagsan inay gacmaha kula jirtaa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa shicibkeeda inuu yahay 10 milyan waxa 18 da'dooda ay ka yar tahay waxaa lagu qiyaasaa 4.4 milyan waa kala bar shicibka Soomaaliyeed waa caruur macnaha waa 18 jir wax ka yar dhalinyaro caruur yar yar waa marxaladii ay waxbaran lahaayeen marka waxaad arkaysaa inay waayeen fursad waxbarasho dhabta markaan idinkaga waramo ma jirin xitaa hal iskoolna allaha ka dhigee wax dowladda ay gacanta ku hayso waxaa jira waxbarasho yar yar oo private ah private-kaas dad aad u dadaalay daladaha waxbarashada yacni wax intii tabartood ahay dadaaleen laakiin ma ayna buuxin karin booskii dowladda
marka waxbarasho yar oo private ah jirta waxbarashadaas yar oo private ka oo lacag ah yaani wad qiyaasi kartaan qoyska Soomaaliyeed oo maanta waxay cunaan la macnaha hadana ilmo inayna lacag ka bixin karaan school private u diri karin marka waxbarashadaas yar oo private ka waxa ka faa'iideystay tira aad u yar markii loo fiiriyo tirada caruurta Soomaaliya ku nool haddana ayadana waxbarashadaas yarta ah ma aheen waxbarasho tayaysan oo private ka ma jirin hal manhaj ruux walba waxbu keenay ruux Kenya wax ka keenay ruux Saudi wax ka keenay ruux walba waxbu keenay ruux walba afku rabo wax ku dhiga ruux walba imtixaan ku rabo qaadaya macnaha hatta waxbarashada yar ee jirteena noocaas ayay ahayd marka waa culays weyn marka aad fiirisa caruurti school ma dhigato banaankay taagan yihiin ama waxaan fiicneen ayay ku mashquulsan yihiin kuwii classroom ku jiray waxbarasho tayaal ma helaan classroom inaad ku jirto macnaheeda wax weyn ma aha hadii waxbarasho tayaal aadan helaynin manhajkii ma midaysna yaani wareer badan ayaa ka jiray dhinaca waxbarashada ummad waxa lagu qiimeeyana waa waxbarashadeeda dowladahan aan joogno iyo dowladaha xoog leh adduunka heerka ay gaareen waxa ay ku gaareen waa dadkooda waxbarashadooda intay la eegtay dowladba dowladay jahli oga badan tahay waa ka liidataa waa ka hooseysa waxbarashada hadaan la target gareynin wax kale oo aad samayn kartid waa wixii ugu horeeyay waxbarashada waxaan soo xasuustay waddankan aan ku noolnay hadda anaga oo ingiriiska oo UK dagaalkii labaad adduunka wixii dhacay iyo burburkii dhacay Winston Churchill wuxuu yiri waxba yaan saaran la dhisin London hadundun sanata haday rabto teen dhooyin London oo dhan teen dhooyin ay noqotay wuxuu yiri waa in wax la baraa caruurta ilmahan wax la baraa ayaga saraha dhisi doona maantana London say u dhisantahay waa aragnay marka macnaha qofka bini'aadanka inaad wax barto waxay ka muhiimsan tahay inaad dhisto dabaq ama aad magaalada aad wada dhistid because qofkan aad wax bartay magaalada dhisay magaalada aad dhistay oo dadkiina jahil ay yihiin dhismahaas xataa ma joogay wuu burburayaa jahligii markii hore waa burburiyaa burburinay aniga saas darteed waxaan target gareeyay waxbarashada marka markaan fiiriyay tirada caruurta Soomaaliyeed inta ay la egtahay sida iskoolaadku uga maqan yihiin sidayna iskoolaad u jirin waxaa ii cuntami waayey wadcigaas asaga ah waan fakaray aadan uga fakaray habeenna iyo maalmaan fakaraay dad badanaan la tashtay dalooyinkii la isiinay xataa waa ku qanci waayey leanno waxa aan tiigsanaya iyo waxa la ii sheegay aaday u kala duwanaayeen go-aanaan qaatay leanno qofka marka madax laga dhiga macnaheeda waxa waaye madax ama qofka liidarka ah ama hogamiyaha waa inuu leeyahay vision cad visionkiisaas waa inuu u muuqdaa marka visionkaas uu u muuqdana waa inuu leeyahay kartida uu resourceska ku dhaqaajin kara in targetkaas la xaqiijiyo aniga waan fiiriyay waan fakaray waan fariistay waxaa iiq cuntami waayey wax maadaama aan niri 4.4 million oo caruur yaa Soomaaliya joogta wax 1 million ka yar inaan target ka dhigto target aan dajistay oo ah 1 million caruur ah inay iskoolaadka ku noqdaan laakiin jidkii loo mari lahaa iyo targetka sidii lagu xaqiijin lahaa waa wax kale laakiin targetkaas aan dajistay marka aan targetkaas dajistay dad badan waxay i dhaheen targetkan aad uu weyn yahay 1 million waxaan ku iri 1 million aan qabsaday weliba sanadkan aan rabaa hadaan sanad ku xaqiijin waay 2 sano ku xaqiijina 3 sano ku xaqiijina insha allah hadduu ilaahay fududeeyo haddaan 1 million gaari waay nus milyan aan gaari karaa laakiin haddaan hadafkayga ka bilaabo wax yar haddaan ka bilaabo meel weyn ma gaari karin marka targetkaas aan dajistay haddaan idiin sheego aniga siday iigu muuqato wax kale ma arki kari waxaa ii muuqda ilmo yar yar Soomaali ah oo boorsooyin dhabarka ku wata oo classroom waa arki karaa haddaan idin dhaaho oo classrooda galaya oo waxbarasho classkaas dhexdiisa waxbarasho tayo leh ku haysta ma aha ayi waxbarasho waxaan rabaa cunugaas classroom ka fadhiyo inuu noqdo waxbarashada la baraya
منهج كأودجناي وحان ربا إنه نقض قف إنسان أه أو مجتمع وحقوق فلان أو نفتي سو حقوق فلان أو أه كيس ومالية بدلي لها وح كلام إيه مقدان مركا إن وان قري وحان بلابي إنن راديو مركا أرنتاس جدكي أنكو جاري لها إنن راديان بلابي وحان بلابي إنن راديو بارتنرز كي إقال قيب قادان لها وحان إمد نيروبي مركا سيكو بلابي تربا إنن إنشيك أرنتان نيروبي يان إمد أرنتي وحان كالهار لي هي أدها سوماليا وحبرشادة كساعدة ويونيسيف يونيسكو يونيسيف بصراحة سيف يعني إيسو دوين كانتر دايركتر كي يونيسيف أرنتي آدو أكو فرحي وأشيغي وحان كوير أنيغ وحكلا أو إقان عينك رب ماله وحان ربا هدف كيغ وحواية 1 مليون children all across سوماليا سوماليا مركان كهر لاي أنيغ شخصيا وحان كشقيا أرمى الدفلوفمنتا وحان كشقيا عرور وحان كشقيا يوث وحان كشقيا دمر وديك بحي ودي مرا يدين كوربتون مركان دادكاس كشقيا قفك سوماليغا أنيغ جيوغرافيكال بوردر ميشو كنولي هاي وح معنانا إيه ما سمعينا إيه قيمانا إيه وما فرسا قفك سوماليغا قفك سوماليغا آن ربا إن سيرفيس كالغارسية ماشو ربو كنولان كرا حمر كنولان كرا قرم كنولان كرا كسمايو كنولان كرا هرقيسو كنولان كرا أنيغا عنوك سوماليات ماشو كنولي إما كالحيقة هوي سوماليات إما كالحيقة مركا داد كاسا إيه موقضة أرنتيان كالهر ليونيسيف وحانكو إيري أنيغا موكو دهاي ساوت سنترا لان أسعدا أول أكرس سومالي إن لقارسيو يان ربا وانا إنتاس مركا بصراحة سيفي عاني إيسو دوويين نين أد واناكسان يا ريجنال إن ريجنال ماها إي كانتري ربرسنتاتيف كسوماليا نيروبي أفادي مردو نحمر أسو قوري دونا مركا أد أشاكيسان هورتو وحو يري وحان بلان قادي إنان حقيجن أهرنتان إني دعادو المهاس ina iskool galan kadib wuxuu ku qancay wuxuu yiri after this cudur dar ang Nairobi ku sii jooga malaha xafiiskayga waa inuu xafiiska ku dhiganada waa inaan xamar soo guura arintii waa si qaadnay waxaan kala hadalnay in EU ga oo ayagana ku bixiye funding dhinaca waxbarashada waxaan la hadalnay UNESCO dadka aad la hadlaysid markay ku arkaan wax aad ka hadlaysid inaad ka run sheegaysid wax maslaxa gaar ahaaneed adiga aadan wadanno maslaxa guud iyo dadkaaga inaad dib ka bixiso inaad u socotid wax cad oo qoran markaad wad meel kasto aan tago ayadoo qoran aan wataa oo wax qoran aad gudbin kartid sida aad wax u rabtana adiga aad u sheegi kartid dadka xitaa waxay diyaar u noqonayaan inay ku dhageystaan waxaan arkay hay'adihii Soomaaliya iman jiray waa la imaanaya ruux kasta Soomaaliyo imaanaya laba hay'ad ya saddex afar hay'ad ya waxa dhici karta 1 kilometer 1 kilometer dhaxdiisa service inay ka dhiibayaan service isku mid ah wa service isku mid ah isku wixii ya 1 kilometer meel ah ka dhiibayaan qof ay kala tashteen male service kaas ma loo baahan yahay ki aan ugu baahi badneen ma yahay meesha nafteeda aad joogto ma looga baahan yahay shaqadooda ma ahayn waa u sheegnay waxaan ku niri wadanka anaga iskale hadaan rabtid inaad isaacidid wixii aan kuu sheega baahidaana aqaan meesha looga baahayna ana aqaan hadda xamar dhan kilometer 4 ya alaabti isugu timid services kii oo dhan north ka xamar oo dhan waxba kama jiro marka anagiya marka hadda waxaan bilowna inaan u sheegno qofkana markaad u sheegto aniga sidana wax u raba waana aqaan anaana mas'uul ah waa ku dhageysanayaan waana ka maqlaayaan een wax meel kasta aan tag waxaan u soo qaataa tusaale waxaan ugu soo qaataa tusaalaha Soomaaliya waa sida ruux bukaana aniga waxaan dhahaa waxaan ahay dhaqtarad ruux bukaana markuu ii soo galo su'aashu ugu horeysa aan weydiinay waxay tahay maanta maxaan ku qaban karaa markaas ruuxi bukaanka ah wuxuu bilaabayaa inuu ii sheego xanuunka haya iyo sida loo haya kadib markaan baaro oo aan ogaado xanuunkiisa weliba anigoo la tashanaya xataa qofka bukaanka wuxuu kaaga baahan yahay communication and coordination inaad sameysid oo asaga xataa daawadu qaadan lahayd sidaad u siin lahayd inaad kala tashatid waxa imaanay inaad daawadi siisid
Soomaaliya waxaan dhahay in this case waa bukaan aan la wareysanayn qof walba waa iimaanaya ana aqaano macnaha waa bukaankii oo la weydiinin jiradiisa oo asagoo laga yaabo madaxa in laga haayo la siinay daawo wax kale u roon marka waa u sheegay waxaan ku dhahay taas ma soconaysaa annaga naqaana Soomaaliya baahideed aniga waxaan u baahanahay wax marka waxaan arkay dadka waa bini aadan hay'adaha ku saaciday waa bini aadan adiga sida aad wax u rabta ee capacity-gaaga awoodaada ee inaad fulin karto mashruuca ay kugu la dhaqmayaan waxaan ka helay soo dhaweyn aad u weynaan ka helay ilaa heer xitaa country director-ki xamar uu iigu yimid ilaa heer hadda waxaan joognaa hay'adii ay nagu tartamayaan UNICEF ay leeyihiin annaga qaadanayna annagoo ogeyn qofka la hadla hadlina waxaan arkay UNESCO oo maalintii hore Nairobi aan kula hadlayay xoogaa yacni oo hadalka asaas iska aha markay arkeen asaga country representative ki UNESCO uu soo duulay wuxuu yiri ilaa inaan wasiirada arkay Rabah Xamar uu igu yimid kulligood Xamar ee noogu wada imaadeen barnaamijkan inay nala qaadaan waxaan u sheegay marka oo roolka aniga aan ka rabo Soomaalida waxaan u sheegay xitaa hadiidna idinka waxba ila qaadin Soomaaliya dad ayay leedahay resources ayay leedahay human resources waxaan ku yiri Soomaaliya waxay diyaar u tahay hadaa dhahdaan waan bixineyna shilling kasta oo bixisan shilling inay ku maaj gareeyaan marka waddankooda inay dhistaan Soomaali waxaan u sheegay inay diyaar u yihiin waxaan u sheegay iskoolaadki Soomaali iska wax u qabso wax la dhahay inay ka jiri jirtay haddana la soo nooleyn kara tuulo kasta iyo degmo kasta hadii loo keeno materialka wax lagu dhisay inay ayaga wixii shaqaalihii xataa tuuladii ay sameyn karto ay dhisa karto waxaan u sheegay sidii anaga shaqada qaranka ardayda aan u noqon jirnay inta arday Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo jaamacadaha ka baxay ee college-yada ka baxay inay diyaar u yihiin inay soo noqdaan oo ay national service wax ku baraan caruurta Soomaaliyeed marka qofka markuu ku arko inaad wax haysatid yaani heer waxay gaareen ay si fiican nolosha shaqeeyaan iyo waliba waxayna siiyaan in commentoyin oo ah partnerka ugu dhib badan aan la shaqeynaa tihiin yaani maalintii 10 email aan u direyna waxa dii la isku ogeeyay ay ka soo jawaab waayaan saaka galabtii midan ka dabageeyneena waxay ictiraafeen waxay dhahayn partner idinka dhib badan waligeen lama shaqeynin laana wixii hadaan la daba taagneen yaani ma soconaysa shaqadii marka annaga marka Soomaali ahaan waxaan nasaaran mas'uuliyadda ugu weyn Ilaahay hortiisa mas'uuliyadda nasaaran umadeena horteeda mas'uuliyadda nasaaran caruurtaas waxay noqon kareen ilmaheen hadda iskoolada ay ku jiraan UK jaamacad ay dhigtaan nolol fiican kuweynay noqon kareen laakiin nasiib chaans anaga Ilaahay intuu nakeen ayagana xaq uu ku haa Ilaahayna nama kala jecla marka waxaan nasaaran mas'uuliyaddaas oo ah ilmaha Soomaaliyeed inay iskool ku noqdaan Soomaaliya in nabad laga helo oo stabilization ka macnaha meel xasiloon oo degan inay noqoto kulligeen mas'uuliyad aan naga saaran laakiin dibka ugu weyn ee naga haysta ta Soomaali waxa dhici karta hadaan dhana hal tabaruc waa tabaruc karan laakiin waxa ka muhiimsan wadanka in la xasiliyo maxaa lagu xasilin karaa wadanka 10 wasiir iyo madaxweyne Ibrahim Minister iyo xogaha baarlamaanka wadan mana xasilin karaan mana dhisi karaan run markaan soo sheegno wadan dadkiisa dhisi kara wadan walba waa dadkiisa Turkiga markaan tag waxyaabaha aan la yaabo waxa kamid ah iskoolada la geeyay iskoolaadka aan la yaabo waxa la ilaahay dhulkan gabara ku tabarucday isbitaalada tujaar nin oo saas hebel ah yaa isbitaalkan dhisay yaani dadka waxay qaateen ownership ki inay wadankooda uu yahay inay dhisi karaan anaga culture kaas ma lihin dhisidii xaqaba ii dhig dhibka kala waxba ma kala qarsaneyno isku hadafaanahay dhibka kale aan haysto waxay tahay dowladan waad ogtihiin siday ku timid waa dowlad tacbaan ah waxba ma la kala qarinay dowladan madaxweynaha maalintii xilka uu la wareegay hal shilin qasnada kuma jirin ilaa hadda hadaa idin dhaho mushaar ma qaadano anigu waxaan ka naxaa ani iska ma nixi laakiin shaqaalaha laba bilood shaqaalaha markasta subaxii markaan soo galo shaqada joogo duhurkii joogo oo mushaar qaadanin
ninka shaqaalaha oo laba bilood mushaar qaadanay oo ila jooga aadan uga naxa. Dawladda waxay ku soo toostay xilli duruuf adag ay jirto. Waa bini aadan malaa'igna ma aha, qaladaad xataa dawladda waa ka iman kara. Qofkii Soomaaliyeed roolka aan uga baahannahay ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, nabadaynta inuu ka shaqeeyo, in laysu cudur daaro, in laysu soo dhaweeyo dadka walaalaha ee Soomaalida, in laysu soo dhaweeyo. Ani caawa haddaan hadlo bini aadana ahay, kelmad qalad carabkayga waa ka soo bixi kartaa. Madaxda sidoo kale in loo fasirto wax fiican, in laysu keen, in qof walba barobagaanda fiican inuu faafiyo. Bilcags, Soomaalida isla markii waxaa la bilaabay barobagaanda oo mucaakis ah. Okay, dowladda tacbaan waay, hadday dadkeedii qaban waayaan, joojin waayaan, waa dhacaysaa. Runa idiin sheegayaa, hadday dadkeedii ka hor imaadaan ma taagnaanaysa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ma fahmi waayeen caruurtaas rafaadsan, jidadka daadsan, maslaxadooda, qabka iyo kibirka iyo anaa ah iyo anaa ah inta la iloobo, for the sake of hooyada dhiig baxayso baadiyaha ku dhimanaysa. Soomaaliya statistika ahaan waa waddanka ugu sarreeya oo dumarka ay u dhintaan uurka iyo umul raacista. Afghanistan u sarreysay, Afghanistan on track ay noqotay, Soomaaliya waa off track. Xataa South Sudan iyo Afghanistan naga fiicnaaday. In aan badbaadina gabadhaas dhiigbaxa u dhimanaysa, in aan badbaadina ilmaheenna ma u midoobi karnaa? Inta la isu fiirfiirsanayo isla markii dacaayadaa la bilaabay, anaa hadda xamarka imid, dacaayadaa la bilaabay. Dowladdu waa isku xuntahay, madaxweynaha barnaamijsarka waa maalin walba isla fadhiyaan, weligood hal maalin isma khilaafin. Annagii ogeyn madaxweynaha prime ministerka ra-iisul baarlamaanka weligood hal maalin isma khilaafin. Aniga khamiistiyan la fadhiyay madaxweynaha Xasan Sheekh, jimcana waa soo dhoofay, wax haba yaratee khilaaf ma jiro. Duruuf adagaa jirto, duruuftaas sidii looga gudbi lahaa yaa laga wada shaqaynayaa. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn aan ka codsanay, leannoo lacag iyo iskool iyo dhismo wuxuu imaadaa nabad markii la helo. Nabad si lagu helo kistan yar ee hadda jirta ee dowladnimada, ruux walba inuu taageero. Waxaa arkaysaa wariyeyaasha saxaafadda waa joogaan, intay wax toosin lahaayeen su-aalba su-aasha ay ka xuntahay ama ka qallafsan tahay yaa madaxdii la weydiinayaa. Macnaha saxaafadda dowrkeeda, saxaafadda dowrkeeda inay wax dhistay ahayd, inay wax hagaajisay ahayd, websaadyadii la soo qoray madaxweynaha barnaamijka isku kacsan, meeshii wax la hagaajin lahaa. Marka hadda caawa aniga codsi, hooyada dhiig baxaysa si aan u gaarsiino service, ilmahan dayacan si iskool aan ugu furno, inta khilaafaadkaas iyo waxaas la iloobo, Soomaali for the sake oo cunuga Soomaaliyeed iyo hooyadaa Soomaaliyeed, qof walba qabkii ku jiray intuu xagga dhigto, taas inta loo midoobo, dowladdana hala taageero garbaha laga gala. Dowladdan ma xoog badna, dowladdan shilin qasnadeedu kuma jirta, annaga weli shilin mishaarna laba siinin. Haddii dadkeedii ay taageeri waayaan, haddii iska daba wareegii unbaa looga jiraa, haddii isku daba wareegas haddii xal la moodayna, haddii taas waa wax Soomaali u taalo. Marka hadaan u soo noqdo, marka waxa aan ka rabo si iskoolaadkaas aan ku furno, waxaan ka rabaa dadka wax walbaan ka rabaa, ilmaha Soomaaliyeed si aan ku badbaadina, waxaan ka rabaa caqligooda, waxaan ka rabaa taladooda, waxaan ka rabaa jeebkooda inay gacanta geliyaan, waxaan ka rabaa xooggooda, waxaasoo dhan aan above all waxaan ka rabaa inay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay nabad noqoto. Because hadday nabad noqon weyso oo dowladda la taageeri waay, oo dowladda garbaha laga geli waay, oo dacaayadda la joojin waay, waxba ma toosayaan. Marka hay-adihii aan u faangnay oo aan leenahay Soomaali ayadaa waddankeeda dhisanaysa, haddana yay noqonin Soomaali ayadaa waddankeeda duminaysa. Haddaan barnaamijkan marka aan wax yar idiin faahfaahiyo, barnaamijkan oo aan rabno hal milyan oo caruur oo Soomaali ah oo laakiin Soomaali oo dhan ah inaan ilmo iskool u dirno, wuxuu leeyahay maraaxil kala duwan. Maraaxilkaas hadda qaybtii koowaad oo inaan mobilisationkii inaan sameyno, lacagtii inaan raadino, wixii waa noo socotaa. Waxaan samaynaynaa mapping oo ah maalan magaaladaas maqa iskoola ka jirtaa, maxaa ka maqan,
حافظ كل أنا إن باهدي سي مش باهدا بدن جلتو أن جينر ريسورسز بدن وحي ما بينكي وودنا حد وحنوس على شقة بدن وحيابه أن أشيف قرن واتكو فرح كرتان وحكمي ده إن وزارة وحبرشادة هرتو وحالها أجاسين كوحبرشادة لأنه هل وزارة نقطة وزارة دي بسم الله وحان كقولي سنني دلاله وحبرشادة أردن إنا أسلفري سنة وحان كهشيني منهج مديسن سبتمبر إسكولات كسومالي إنه كبحه منهج كاس مديسن هدو واللقوة ذا شقينا يا أيضا اللقوة ذا شقينا أنا صباحي أديجيجا إيو دلاله يوحي شقذي النو ذا سعتي منهج مديسن أيه سبتمبر إسكولات كلقب لابي دونا هدي له يدمو المها سبتمبر إسكولات كجلاينا ومنهج كاس مديسن لقان دونا هل امتحانا سومالي لن لقادي دونا هل شهادة صباحي دونا سهل كما إيمانين حتى دلده وحبرشادة قن عنتو دي انتي ناقا قادت إلهي يا أوغا وحبضاني ودن كسو شقين لكن هدا وأسلا شقينا وأسو إيماني تاس وانو سعطا أو كريكلم كي دادكي كشقينا إي إكزامينيشن بورد كي إي وحي هوشاس وي سعطا هدا إيضا سعطا أنا كسو تغي وحاكالو مرحلة وحنو قجرتا أو معلمين تي مي وحن أمالين مي إني تهي وقتي أو معلمين تلا ريكروت غرينا أيضو أنكالا قادني سند كان وحاربنا معلمين أدو بدان إنا هلنو وحي معلن أها إي جوغي ودنك وإسوغو يرينا معلمين تاس قار ترينين قابنا لسينا يا إسلا مركز وحا بربر سعودو تيشرس ترينين أو لبسانا أحنا وبربر سعودا مدقدق أحنا ومعلمين تيهور الله سمينا شيء وحبرشاد أقول نقدانا واجرتا وحاكروا أن قبرنا مي هدي الله إدمه National Education Conference أو أه إن شر شروينا أو أن قبرنا Education كصومالية دي بدي إدالك بدنا كعسومي دونا experts عسومينا لبا مال موضوع صعن دونا وحي كصوب بحنا وحي نقدن دونا وح يعني أو أن كلنا قلنا أو أدلو قاد أو مهم هي نقدن دونا and مركا معلمين تاسهلنا معلمين وأذكر هذا صار والله ليش كر لكن معلم أنت سومالي جوكت هذه اللي سكان حتى باهدا مدة بقولي كران أنت ترينينج ونص عضو فكلت في إدكيشن إنها فرنا سنة كانن قاد أخرمنا جامعة دي ومدة مجرته لكن جامعة كلا جرة وحصو صار معلمين صو صار أنت تيجر ترينينج كصعضو معلمين تي هران ترينينج قابن إن لسيو إن وحرمنا قف كست سومالي أو تباشير قبسن كرا مش جوج إنه كسر دقائق أو ديار النقطة المهاس إنه وحبر أو كغيب قات مركا إن مشروع عن مركا ما دام معلمين تي لسيته ببراعي أو عن رمنا نطوله والبيجبل والبناء معلم جينا وحين نقول إيش أقف كست أو تباشير قادي كرا إنه إسكانه إذا صار حاضريو سي محيهت المهي سومالية جهل قالوا جبحي سنة كان مركا وحان هاي سنة برنامجك سدح سنة نوانو قرينها سنة كان نوانو قرينها وح سنة كان الله سمعنا هذه إلهي دم سنة كان هدانا قلد من وح أم لنا سنة كان سجال بقول أو إسكول ربنا إنا نفرنا هذه إلهي دم سجال كاس بقول أو إسكول وح يسوق جيران كوا أو ريهابليتيشن هذا وقصة ولا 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 ضيع ترى إسكولات كي ورحمة ربك الله سجاشن إلا بإسكولات كتالي قار وضيع ترين ونود يرسين قارنا هذا على وذا إيو إسكولات الصب حان إيش أنا سنة كان هدي لهاد ما بقول إسكول ولكن ذكر قيمناه إيو قارنا وتمبرري إلا هو تين ده النقطة عريشة النقطة وحرة به النقطة لكن وحرة عنو جينو كلاس كجرو وحنو كجرو دوكسيالكي دوكسي علمها إن لوجو جاية معناها دوكيمنتي كسوة قرال هن هيا وحقوق على بحاجة قيب أو بريسكول مارك أنا كبريسكول ودوكسي علمها دوكسي حتى إن لوجو جاية ليترسي نومرسي أنتو دوكسي كوجرة وحلاسي يا رب برا معلم دوكسي تيجي كرا إن أهلنا and يو وحوي قيب تكلا وبرامري إدكيشن وفورمالها أو الحجر إلا طبعا إلا بجركها المكلا جرى ايغانا ان قوتلا غلني
المجر طبعاً سنة جر طبعاً إلا بس سنة جر ولا قد سكول لجينن أيه أنا وحبرشة أو حوجات تنك جد سنة أو كراشة أو ماش المهن هادو لحسن وكجر لها أفر سنة وكجراي أيه أنا تاسنا وادي يارني إيو سكندر سكول كي لكن وح صار إنه وح كوين يوث يوث كم حقهنا سومالي دلنيارا وحاب وحده دلباتن سنة دجال سعودي ودنكي دلنيارا دي وحبرشة مهلين دلنيارا داس ويلال وحاب وحمقالاد لحي طبان سنجر أولي قد نسكول تغين إنا أهلنا vocational training أما حرفات حرفات إنا مبرنو رونتا مركان إذين شاك واحد سومالي مانتا كمقان واحد حرفات إيسيق هدو كاحو ماذا هلوي قد وريقيسا حمر إنا تهشت قف إيسيق كو سمي إن كورنتا يقان مجوغ بلانبر مجوغ سومالي مانتا قف بيجري هستوري كقاتي وحا أغمهم سن إنا هاشو كورنتا يقان waxa ugu muhiimsan inay hesho nin plumber waxa ugu muhiimsan macnaha xirfadii aasaasiga ah male hadda waxa la keenay kenyati hadda waxas inay qabtaan ee dhacday oo dibada laga keenay marka dhalinyarteeni inaan ku train gareyno en vocational studies ina u sameeyna ayadana qorshaha qayb weyn waxa kamid ah oo waxbarashadii dhalinyarada barnaamijkaas caawo dhan hadda ka lama dhameyn kari laana waa document aad weyn Somalia dhan la gaarsiinay maraaxil kala leh een marxalad walba wixii la fulinay way qoran tahay waxa aan rabno waxa waaye barnaamijkaas qalada laga heli kara because dad yar oo aniga aan ka koowahay dhowr qof oo ila shaqeynaysa oo shilling gaduudan gacantooda la saarin voluntary basis igu la shaqeynaysa yaa waxaan ku dhafreen habeenay maalmo qoreen haduu qalad ka soo baxo inta la ikirta kaareen la su'aal li waydiin laha waxaan ka jeclaan lahaa in la idho sidaan ka fiicnaan lahayd sidaan ma yeelnaa in la ila fariista nala toostoosiyo nala hagaajiyo nala saxo hadda insha Allah barnaamijkaas waxaad ka garan kartaan heerka hadda uu taagan yahay London waxa imaanaya isniinta ninka Soomaaliya oo ah country representative ka oo UNICEF in aan UK jooga markuu ogaaday oo ila soo xireer wuxuu yiri isniinta London aan kuugu imaana si aan isula tagna Fandariski laana wuxuu arkay arintii inay serious naga tahay anigana waa u sheegay meel walba waxaan ku yiri maba seexan kari dadka waa u sheegay hadda caawa gurbaanka ay saacbiskan xamar waa ka diiday in la isacbi ilama ilmahaas iskool ka galaan hata in la isacbiyo marabi bogos wax la igu saacbiyo ma sameeyna waxaan rabaa ilmahaas inay school galaan waxaan kala helnay hay'adaan la xiriirnay ilmaha malnutrition ah ee Soomaaliya guriga waxa dhici karto cuntii quraac inaan laga helaynin waxaan helay hay'ad iga ka faala qaada free school meals ilmaha inay school ka dhahdiisa cunto lagu siiyo WFP oo ataqaanaan oo dadka isdawa marsiin jirtay waxaan kala saxiixanay Allahu Akbar Allahu Akbar aan waxaan kala saxiixanay ilmahaas cuntada ay cunay lahaayeen markii hore waxay dhahayeen ilaa year 4 waxaan ku hormadhi kartaa ilaa year 8 ilmaha ilaa year 8 cuntada ay cunay lahaayeen iskoolka in lagu siiyo free school meal ay helaan kaasna waa nalo ogolaaday laakiin waxa soo dhanba hadii idinka aad garab istaagi weysaan ma hir galaayaan intaas aan rabaa inaan idin sheego waxa soo dhan inay hirgasho waxay ku xiran tahay Soomaalida meel kasta adduunka kaga nool inay qaadato isku si loo qaato oo waxaan loo arkaa wax Soomaaliyeed oo lagu badbaadinayo ilmaha Soomaaliyeed ilmahaasa biri Soomaaliya dhisay ilmahaasa mutaallinka Soomaaliya waad la socotaan Soomaaliya waxa ku jiro khayraad ah oo dhulka hoostiisa ku jira hadda ma qarsoono adduunka sidoo noogu soo kala orday laakiin yaa soo bixinay yaa ka shaqeynay waana ilmahaas waxbarna hadda anagoo dhan aan u istaagin walaa wasaarad waxbarasho ee dowlad yar ee madaxweyne ma sameyn karaan ina waxaan rabaa aad ila qaadaan misla qaadna arintaas ilmaha Soomaaliyeed inaan badbaadinno ma ku heshiinay marka waxaan rabaa waxbarashada waa ku dheerada wax yar caafimaadka ina asagana idinkaga sheega iyo meeshay wax maraayaan Soomaaliya maanta caafimaadka heerka uu maray maba jiro yaa la yiri maba jiro amal uu maraya sababtoo ah
waxaan aad uga shaqeynaynaa arintan oo hooyooyinka iyo caruurta yar yar oo 5 sano ka yar oo dhimanay. Soomaaliya labadiiba waxay ka noqotay number 1 adduunka. Dawladdu adduunka waa la qaybi, waxaan ka soo qayb galay shir oo aad u heersareey oo 23 dawlad isugu timid oo lagu qabtay Imaaraadka. Dawladdu waxaa la kala galay qaanado. Qaanad waxaa la galay dawladaha tagay laana mantiqada Soomaaliya ay ku jirto oo caafimaadka waxaa la dhahay Emro waa East Mediterranean. East Mediterranean dawladda waxaa ku jira tagay oo dawladaha Yurub la mid ah. Oo 100 kun oo hooyo waxaa dhici karta hal inay ka dhimato. Oo macnaha levelka Yurub iyo soo gaare. Ya caruurta waa dawladaha Khaliijka ka mid ah, Kuwait ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah. Dawladahaas waxa isku jira mantiqada Emro laakiin waa dawladda tagay. Boxka labaad waxaa la galiyay dawladda aad u dadaalay laana goal ah jira Millennium Development Goal oo 2015 ka la fiirinay qof walba sidoo u helay. Dawladda waxaa jira ayagana soo dhawdhow oo dadaalay oo heerkaas aan gaarin laakiin wax badan qabtay. Masar ka mid ah dawladahaas, Suuriya ka mid ah. Aniga waxaan la yaabay Suuriya hadii health macnaha oo la dhahay macnaha dawlad dib qabtaan u maleeyneynay iyo Masar iyo waxay ahaayeen dawladaha meel fiican. Caafimaadka markaa in kaga hadla marka qaanadaasna dawladahaas la geliyay. Qaanad saddexaad waxaa la geliyay dawladda oo on track ah maashi laga rabay ma gaarin laakiin progress badan ay sameynayaan. Dawladahaas waxa ku jira Afghanistan iyo ya ku jira. Afghanistan waa dawladda horumarka ugu badan sameeyayso oo la yaabanyo oo hadda on track noqotay. Soomaaliya kaliyeeda hal qaanad la geliyay. Waxa la yiri Soomaaliya no progress at all. Hoos inay u sii dhacdo ma kor ma jira. Yaani waa wax xaqiiqo ah oo jira. Waa wax laga xumaado sababtoo ah ilmaha Soomaalida waxa ay u dhintaan ma aha wax daawo loo waayo. Shuban, adduunyada shuban meel looga dhinta male. Yacni oral rehydration-kan oo solution-kan ilmaha la siiyay. Xataa waxaa jira wacyi xumo iyo nabadgelyo la'aanta iyo haddii qaali xataa maaha lacag badan inay ku kacayso. Dadka markasta waxaa madaxooda ku soo dhacay lacag badan. In hooyadii ilmaha la badbaadiyo xataa lacag badan ma aha. Macnaha ilmaha waxay u dhimanayaan shuban. Waxay u dhimanayaan jadeeco oo adduunka intiisa kala talaal aad aragteen lagu ciribtiray. Waxay u dhimanayaan pneumonia. Waxaa Soomaali maxaa lagu dhahaa bronkita oo kusii xumaad kale. Waxaasay u dhimanayaan ilmahan waxay u dhimanayaan malnutrition. Waxaan adduunka looga dhimanin ee caruurta Soomaaliyeed u dhimanayaan. Aniga waxaan ka qayb galay Turkiya. Yaa qoyska waxaa ka dhacaya conference weyn oo qoyska macnaha arrimaha qoyska looga hadlay wax adduunka dhana la casumay wasiirada arrimaha qoyska qoyskana wasaaradeedii ku jirtaa dabcan mowduuca laga hadlay wuxuu ahaa internet gal i muslim ba dhalinyartii iyo caruurtii soo kacaysay dadka interneta yani aad looga cabaada marka qoyska sidee macnaha caruurtoodii markay galayaan internetka website-yada xunxun arrimahaas laga hadlay wasiir kasta waa istaagay wuxuu ka qudbeeyay wadankiisa internetka wixii aniga la soo gaaray waa istaagay waxaan ku yiri wallahi intii meesha joogtay way wada istaageen isla markii contacts in la raadiyo waxaan ku yiri aniga waxaan ku yiri idinka internet dhibaato idin ku haya dhalinyaradiina internet dhibaato ku haya laakiin waxaan ku yiri aniga wax xanuun badan aan rabaa maanta inaan ila share gareysaan ilmaha Soomaaliyeed kala bar sanadkiisa 5 macnaha birthday-giisa janaad ma gaaraba wuuba dhintay goormu internet galaya waxaan u sheegay problemka haystay inuu yahay caruurtii wayba dhimanayaan ayagoo isla gaarin inay computer isticmaalaan marka kuwaa sidaan ku badbaadin lahaa yaan waxaan ir aniga aan rabaa in la ila kaalmeeyo laakiin problem internet markay noolaadaan bal ha soo gaaraan intii shirka joogtay ruux walba wuu istaagay siduu noo saacidi lahaa inuuna ofargareeyo marka waxa idin kaga wada Soomaaliya under 5-ka waxaas waxaan macno lahayn oo adduunka aan looga dhimanin ayay u dhintaan annaga waxaan bilownay horta talaalkii waxaan sameynay wax la dhaho child health days intii hadda aniga aan joogay gobolka Banaadir oo dhan aan target gareynay 10 maalmood oo talaal ahaan wadnay
haddana waa ku celinaynaa in la gaaro ilmaha ugu badan iyo gobolada oo dhan talaalkii uu ka socdaa lix bilood oo hadda waxaan rabnaa campaign oo talaal ah. waxaan ku guuleysanay in la siiyo nooc talaalka pentavalent soomaali maba la siiyo dowladaha soomaaliya levelkeeda oo coverageka aad u hooseeya waxaa lagu dhahaa markaad coverage fiican keentaa lagu siinaa. laakiin waan doodnay hadda trainingkii aan sameynay hadda abriil la launch gareynaa oo waxaa noo imaanaya oo nin aad u fiican oo WHO mantiqada dhan oo EMRO regional directorka waa nin ciraaqi ah Dr. Calaa Calwaan oo arrinta soomaaliyana si personal u qaatay. aadan u wada hadalnay horta pentavalent-igiina hadda abriil isagaaba imaanaya maalinta aan furayno. oo waxaan kale u doodayna talaalkan oo pneumonia-da qaali waayey marka soomaaliya iska dhaafay dowladda naga korkorayaan la siinaynin. laakiin qolada gavi yaan hadda marka imaaradka jooga aadan lobby u galnay in abriil markii midkan aan helno kaas inaan dalbanno. waxayna dhahayn coverage-keena hoose waxaas waxaas laakiin inaan facts hor dhigna war ilmaha soomaaliya kanu u dhimanaya pneumonia u dhimanaya cunuga soomaaliya talaalkan haddaad isiinin ma badbaadin karno. I hope noo soo duceeya kaasna inaan helno anagu wixii oo dhinaceena oo lobby ahaan keeni karno waa dadaalaynaa si aan u dhigno micnaha ilmahaas oo macno la-aanta u dhimanaya. waxaan bilownay female health workers in la train gareeyo. waxaan rabnaa inaan hadda 200 intii hadda aan joognay 200 aan train gareynay. laakiin waxaan rabnaa tuulo kasta inay joogto gabar oo female health worker ah oo training la siiyey. cala laqal waxay badbaadinaysaa cunugaas shubmaayo waxay siinaysaa ORS-ka. micnaha waa waxyaabo yaryar oo la badbaadin kara. waxaan rabnaa hadda midwifery curriculum-kii midwifery-ga waa la develop gareeyey 40 gabdhood oo midwifenimo baranaya hadda xamar waa bilownay. laakiin waxaan rabnaa gobol walba inaan ka furno school oo midwifery ah. gabadha gobolkaas u dhalatay markii ayada loo tababaray inay midwife noqoto gobolkeeday joogtay gabar xamar lagu tababaray ma aadeyso gobol kale. marka gobol walba inaan ka helno iskoolkii lagu tababari lahaa leanno midwife-ka waxay badbaadisaa dhaktarka wuxuusan badbaadinin. gabadha midwife-ka ah haddii macnaha hooyadan dhimanaysa ee la socota midwife hadday la xiriireyso wax badanay badbaadin kartaa inaan marka iskoolaadkii midwifery-ga. marka annaga hadda waxaan sameynay strategic planning oo caafimaadka u 4 sano sanadkan marka work plan-kii sanadkan yaa wax idinka sheegaya. sanadkan waxaa qorshaha noogu jira haddii ilaahay inoo fududeeyo soomaaliya gobollada oo dhan horta primary health care inaan gaarsiino gobol walba haddii ilaahay idmo oo meel walba aan geyno micnaha at least inuu jiro health center at least inuu joogo qof oo health worker ah ama qof nurse ah gabar umulisa ah inaan gaarsiino tuulo kasta oo soomaaliya haddii ilaahay. waxaan kaloo sanadkan noo qorshaysan 4 gobol oo gobollada soomaaliya ka mid ah oo kolay sababihii loo doortay ahayd in markaas gobolladii oo la gaari kara ay ahaayeen 4 gobol yaa sanadkan insha allaahu waxaan rabnaa caafimaad dhammaystiran ilaa regional hospital oo district kasta inaan isbitaal ka furno 4 gobol. hadda 4 gobol idiima sheegay inaan ka furno oo ay lahaato referral hospital-ki ay lahaato ilaa wixii ugu hoose from health post ilaa referral hospital regional hospital 4 gobol oo soomaali insha allah 4 kalena waa ku dareyna haddii lacagteeda la helo. marka waxaan wadnaa haddaan idinkaga sheekeeyo shaqada soomaaliya ka socota tiimka wasaaradda caafimaadka joogo agaasimaha guud wasaaradda agaasinka caafimaadka iyo agaasima waaxeedyaalka haddaan idinkaga sheekeeyo jimca yaa intay subaxii igu soo kalahan subax jimca 8 o'clock intaan wacaan u yeera intay ii imaadeena waxaan arkay ilaa makhrib inay ila joogeen ayagoo idhahaynin jimca waaye oo aan isla shaqaynayn strategic planning-ka markaan ka shaqaynaynay maalmihii aan cusubaa weli oon dowladda lasoo dhammaystirin yaa subax jimca ah 8 aan wacay ani markaas waa shaqaynaya waxaan garan waaye waxaan wacay DG-ga markaan wacaan waxaan ogaaday jimca inay tahay shaqa ayna jirin subax horena ay tahay. markaas waxaan ku iri waa ka xumahan ku iri subax jimca waaye waana 8 o'clock laakiin shaqaa meel iiga istaagtay inaan wax kaa weydiiyaan rabaa. wallaahi wuxuu iigu jawaabay subax jimca wax isoo waca yaanba u baahnaa. tiimka waxaan sameeyaa tiimka wasaaradda caafimaadka marmar jimca jimcooyinkii ugu horreeyo dhan waa u yeeri jiray waa ii imaan jireen
iskumeelna ku qadeyno ila markaan strategic planning iyo work plan kii markaan sameeyneen ila habeenkii ina isla joogno shaqada saas aan soo wadno waxaas aan wadno iyo caafimaadkaas aan rabno iyo aniga waxa ii muuqata aan hadda arki kara Soomaaliya oo qof kasta uu heli kara caafimaad sida adduunka intiis kale Soomaaliya Soomaaliya aan rabo waa Soomaaliya nabad ah ilmo walba classroom ku jiro wax barasho quality leh baranaayo qof kasta uu tagi kara rug caafimaad marka taasan anaga ka shaqeynayna oo tiimka caafimaadka ay gala shaqeynayaan disaster ka xamar ka jira 600 rug caafimaad ah xamar ku taala 600 rug caafimaadna 10 laga yaabo inay taqaatiir ka joogan sanadkan waxa qorshaha noogu jira inaan sameeyno general medical council ki waxa la dhahaa Somali medical waxas association board inaan sameeyno oo yaa taqtar ah iyo aan taqtar ahayn laysan ki macna oo 600 iska furnaaneen farmashiyalki laakiin waxa idin sheega waxaas oo dhan lama helay inta meelahan lala fadhiyo Xasan Sheekh Isaaciida isdareeray jawaare iyo waxa isku dhacay madaxweynaha saxaafadana ay qoreysa wararkaas inta wararkaas la wado Soomaaliya nabad ma noqonaysaa marka please waxa inta ka codsanayna si aan u aragno Soomaaliya oo nabad ah ilmaha iskool dhiganayaan daryeel caafimaad haysto dhalinyaradeedii doorkii looga rabay ay qaadanayaan nagala qayb qaato ma idinku xisaabtami karnaa message kaas ma la xambaare marka hadda wax yar waa la san karaa xamaasi hadda igu soo celisana youth ki shaqada iyo shaqaalaha iyo hawlaha kala idinka warama salaam